So dhawaad asxaabta, maanta waxaan isla eegaynaa sida loo sameeyo restore bounty. Restore bounty gu waxa weeyaan computer-kaaga hadii uu kaaga yimaado virus ama ay ciladi kaaga timaado inaad backup ka qaadatid waqtigii ugu fiicnayd ee aad ku jirtay computer-kaaga, ka bacdina aad dib ugu noqotid waqtigii fiicnaa marka aad u baahatid. Haddaba si aynu u abuurno restore bounty, ugu horreyn waxaynu seerjin garanaynaa magaca create restore bounty, inagoo seerjinta tegayna kuna qorayna create restore bounty. Kabacdi wakaa kuu soo baxay, daaqadaas ayaa kuu soo furmaysaa. Inagu waxaynu ka dooranaa halka ay ku qoran tahay create, kadib magaca aad rabtid ayaad ula baxaysaa. Salaan gacaddi ayaan ku qoray create ayaan leeyahay, in yar ayaad sugaysaa, sidaas ayaad ku abuurtay restore bounty. Waa la ino successful ayuu yiri, wuu ino abuuray.